dhacdooyinkii ugu dambeeyey magaalada badhan ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag waxaa socdaalo kala duwan ku imanayay masuuliyiinta ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland kuwaasoo ka fuliyey mashaariic horumarineed oo kala duwan. Xildhibaan maxamed cismaan bulqaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto deegaanka badhan ee gobolkaasi Sanaag ayaa sheegay haddaan loo gurman deegaanka badhan inuu ka bixi karo gacanta Somalilan. Sidoo kalena uu xukuumadda Soomaaliland ku dhaliilay inay daayacdo bulshada deegaanadaasi badhan iyadoo fursadna siisay maamulka Puntland. Xildhibaan maxamed cismaan bulqaas ayaa hadalkani ka jeediyey doodii xildhibaanada golaha wakiilada ee wiigan isagoo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi inba beegta meesha bugta isagay bilbashaaye xaaladda bariga Sanaag bay khusaysaa aniga horta waa ay khasabtay inaan ka hadlo waxa ka jira waddankii inuu kala go-ay oo bariga Sanaag iska tegay oo gacmo kale ku jiro waynu ognahay cidda loo sheegi maayo sidaan la socono baryahan dambe waxa ka jira deegaamada bariga Sanaag waynu la soconaa maamulka injaarkan ee Puntland baa runtii gacanta ku haya oo waxqabad la arki karo ka sameeyey mashaariic ku qabtay dadka soo jiitay dadka wax taray mashaariic fara badan oo ka mid ah jaamacado laamiyo ceelo la qodo dhaamam airborne la sameeyo farmiya waant wax alla wax ii baahiyaadi ka jira meesha way wadaan ilaa haddana way wadaan waxyaalihii aanu qaban lahayn bay qabteen waa loo sheegayaa tana lagu dhaga hadlaya xukuumadda ka midka nahay ayaa loo sheegayaa karbaashina la dhacay aanu sheegaynaa inay ka danqadaan oo ay wax ka qabtaan aan tusaynaa marka waxa weeye waa xukuumadda Soomaaliland iyo baarlamaanka waxa leeyahay war arrimahaas taagane waxaa laga qabtaa haddii kale waddankii uu iska kala tegayaa dhowaan in yarba u hadlay inta wadada ceer gaabo imanayso intaa ayru baan u hadlay oo hadhowtiin intay halka joogtaana dee waanu iska tegi doonaa haddii Alla yiri sidaa darteed waxa halkaa ka cad in maamulka Soomaaliland runtii uu ka kaaftoomay deegaanada bariga Sanaag ee kasoo jeeda xildhibaanka ka ahay deegaanadiina iyana way ka kaaftoomeen way fogaadeen oo Puntland ka tirsan yihiin oo Soomaali iyo taageersan yihiin waxaasoo dhan baa jira waxyaalaha aynu dayacnay oo xukuumaddu dayacday anigu ka xildhibaan hal muddo 10 sannadood ku dhow intaa waan ka hadlayay miidiyaha meel kasta idinka ka barqaatiya golaha oo aan lahaa walba dadka waxaa loo qabto xukuumadii hore iyo tanba waxa loo qabtay in haba yaraatay ma jirto waxaan ka hadlayayna waxaankaas ahayd oo aan lahaa waxa laga dooni doonaa cirka waa halkii maamadii maraysaa odagii madaxweynaha ilaa waxa gaariye dadka Sanaag bariga Sanaag ayaan baa iman doonta iftiin lagu raadsho maalintii bay taagan tahay maanta haddaan xukuumadda iyo baarlamaankani waxba ka qaban oo arrimaha iyada la sixin oo maamulkii dee iyo la fidin oo mashaariicdii meesha la geyn oo saami qaybsi la sameeyo xukuumadda qaybsi iyo waxay dadka ku lahaayeen la keenin meesha oo shaqaalihii la keenin daadeer waxba ma jiraan meesha inagaaba wadacaynay intaanu ka sheekayno doorashooyin iyo komishiga haleer iyo la eryi maayo waddankiiba wuu kala tegay wuu kala socdaa waddankiiba barbaa maqal marka waxaasoo dhan waxa ka culus laakiin xagga Sanaag bay way dayacday wax ay ka qabateen ma jirto waxaa rabaa marka aan soo jeedinayaa in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto deegaanada oo gurmad lala gaaro xagga xukuumad ahaan baarlamaanka laftiis sida inay ka hadlaan oo dimaha hadda inay iska daawadaan nagu dumi lahaa oo aan iska kala yaaci lahayn waxaa laga qabtay Ismaan Axmed Ismaan Saab TV Hargeysa.